ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa deegaanka Sinka dheer ee degmada Kaxda ku fashiliyay qarax la doonayay in lagu dhibaateeyo bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan ino haya. ciidamada booliska Soomaaliyeed ayagoo ku guda jira howlgallo ay ku raajoogeen gaari loogu shakisan yahay inay ku xiran yihiin walxaha qarxa, kaasoo shacabka deegaanka Sinka dheer ee duleedka magaalada Muqdisho ay ku soo wargeliyeen gaarigii ay ku raajoogeen ciidanka kadib ay isku gadaameen halka uu ku sugnaa gaariga oo ay walxaha qarxa ku xirnaayeen. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Colonel Qaasim Axmed Roble ayaa sheegay in gaariga qofkii saarnaa uu isqarxiyey kadib markii uu ogaaday inuu ku jiro gacanta ciidanka, waxaana uga madceliyay ciidanka booliska Soomaaliyeed ee dhagarta cadowga ka hortaga mar walba. Qaraxaasi wuxuu ahaa qarax aan in adigu muddo daba joognay ilaa 24 saac xilli ka horeeya aan daba joognay, oo xalay iyo shalay iyo saakaba aan howlgal ka galnay eeriyadan ilaa iyo annaga iyo maamul ciidanka booliiska iyo maamulka iyo shacabkuba ay daba joogeen. Gaarigaas informationkiisa waxaan soo gaarsiiyey shacabka iyo maamulka degmada. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Kaxda gobolka Banaadir Ismaaciil Cabdullaahi ayaa sheegay inuu ku ammaanayo shacabka deegaanka 48 saac ee ugu dambeysay ciidanka kala shaqeynayay sidii gacanta loogu dhigi lahaa gaariga argagixisada ay ku doonayeen in ay ku dhibaateeyaan shacabka Muqdisho. Markuu meesha galay waxaa yimid ciidanka waaxda. Ciidanka waaxda markay yimaadeen way isqaybiyeen, qaybina dhinacan horey ka istaageen, qaybina dhinaca dambe ka istaageen. Markay arkeen inuu ciidan u yimid baa nin ka midi macawis buu qabay, wuxuu ku cararay eeriyadan godka hoose. ciidankuna markaa way yaraayeen, ma aysan badnayn. Nin yaroo gaaban oo macawis qabo ahaa iyo funaanad cagihiisu wax ka deeyey kii kale uu dhawaaqay, wuxuu yidhi waaba ii timaadeene, haye soo diyaar garooba ii imaad. Marka intaasi dhacday waa la is-arkay in marka meesha la ysku hayo. waxaan si afgaraynay markaas inaanu bulshadii shacabka ahayd ee xaafadda degganayd aanu la hadallo oo nidhahno degdeg meesha ha looga baxo. inta bulshadii la seefgarinayay laga baxayay waqtigiiba wuxuu go'aansaday inuu isagu markaas uu dhibaatadan uu geysto. haddaanaan markaaba degdeg aan loogu gudigi lahayn bulshada oo aanaan u digi lahayn inuu baabuurku qarax sido, dad badan iyo dhibaato badan baa ka dhici lahayd. awalan horta saas ayaa ka liftay inay khasaaruhu uu yaraado. ciidamada amniga Soomaaliya ayaa laba laabay howlgallada ay ku barartilmaamisanayaan argagixisada iyo ficilada guracan oo ay dadka rayidka ah ku dilaan. Cabdiqaadir Cali Axmed, Telefishinka Qaranka, degmada Kaxda, gobolka Banaadir.